kulan wacan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan waa saaxiibkiin maxamed daawud bare mar kale iyo muuqaal cusub. muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Sacuudiga ku taala oo la aaminsan yahay inay habaar qabto. inta aanan gudagalin muuqaalkan waxaan idinka codsanaynaa inaad follow gareysaan page-ka, sidoo kale aad la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Hegra waa magaalo taariikhi ah oo ku taala waqooyiga galbeed ee gacanka Carbeed. meeshan oo ka tirsan waddanka Sacuudi Carabiya waxaa lagu arkaa waxyaabo iyo raadad ku taariikhaysan xilli aad u fog. qabaa'il ayaa goobtan ku noolaan jiray 1000 sano ee ugu horeeyay taariikh xisaabeedka BC dhalashadii Nabi Ciise ka hor. laakiin waxa ay aad caan ugu tahay haraadiga dadkii boqortooyada madaxbanaaneed ee Nabitiyaanka iyo qubuuraha dhismaha la yaabka leh loo sameeyey ee ku yaala dhulka lama degaanka ah. boqortooyadaasi waxa ay jirtay qarnigii ugu horeeyay ee taariikh xisaabiyaha BC. Jerome Roma waa khabiir ku xeel dheer taariikhda dadkii hore, isagoo sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha lagu xasuusto goobtan ayuu yidhi: dabayaaqadii qarnigii koowaad ee BC dadka loo yaqaano Nabitiyaanka ayaa halkan yimid oo soo galay Hegra, waxayna horumariyeen magaalada. xilligaasna waxay u badan tahay inuu maamulayo mid ka mid ah boqortooyadii ugu waaweynaa ee la oran jiray Areteskii afraad. dadkani waxay goobtaasi ugu tageen dhammaan qubuurahoodii waaweynaa. markii ay taariikhdu isbedeshay, magaaladan waxay ahayd qaybta ugu muhiimsan dhinaca koonfureed ee boqortooyadii Nabitiyaanka. sida uu sheegay Roma, waxaa lagu tilmaami karaa inay ahayd caasimadda koonfureed ee boqortooyada Nabitiyaanka, halka caasimadda ugu weyn ay ahayd Petra oo hadda loo yaqaano Urdun, ayuu yidhi. halkan waxaa ku yaalla qubuuro aad u badan oo lagu sameeyey dhagaxyo la qoday. qubuurahan waxa ay la mid yihiin kuwa ku yaalla Petra. dadka Nabitiyaanka waxa ay isku xiriirinayeen gacanka Carbeed iyo dunida ku teedsan badda Mediterranean-ka. wuxuu sheegay in boqortooyadaasi ay wada shaqayn fiican la lahaayeen maamuladii Roomaanka, Giriigga, Faransiiska iyo Masaarida. Axmed Al-Imaam oo ah nin ka sheekeeya taariikhda deegaanka ayaa sheegay in Hegra ay ahayd meel xudun u ah isu socodka qaar ka mid ah dadkii isaga kala gooshi jiray gobolka. qaybta jirta dhinaca waqooyi galbeed ee gacanka waxa ay marin muhiima u ahayd safareydii mari jirtay halkan dadkii ka socday Roomaaniyiinta, Giriigga, Cumaan, Yemen iyo cid walba oo halkan si nabad ah ku mari jirtay, ayuu yidhi. muddo aad u dheer ayay dadka aaminsan yihiin in Hegra ay tahay meel habaaran. sida laga soo xigtay sheekooyinka taariikhiga ah, dadka halkaasi degganaa waxaa si gaar ah ugu dhici jiray dhulgariir iyo biriiqda roobka, sababtoo ah waxay caabudi jireen asnaamta. markii ay boqortooyadaasi Roomaanka qabsatay halkaasi, Hegra waxay noqotay magaalo ka tirsan xukunkii Rooma. wax badan lagama oga wakhtiga intaa ka dambeeyey marka laga reebo in dadkii Nabitiyaanka ay sii dabar go'ayeen. badda cas ayaa qaadatay inta badan dhulkaasi, wuxuu noqday marin ganacsi oo muhiim u ah dunida. kadib Roomaaniyiinta waxa ay ka doorbideen in ay magaalooyin kale dhistaan. haatan Hegra waa goob taariikhi ah oo ay maamusho hay'adda UNESCO, waxaana loo tegi karaa dalxiis.